xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka ucid yuusuf kayse cabdilaahi ayaa waxa uu maanta kormeer ku tegay wadada dagaale ee xaafadda maxamed mooge ee magaalada hargeysa, isagoo halkaasi warbixina ka dhagaystay odayaasha iyo dadka deegaankaasi. oo uu ka socdo xogayaha warfaafinta ee xisbiga ucid mudane yuusuf kayse oo maanta nagu soo booqday annagoo ku hawl jirna shaqadayadii barmanka ahayd ee awalba maalin walba aan qabanaynay ayay maanta xisbi ahaan nagu soo booqdeen, iyagoo indhaindhaynaya u yimid hawshu sidee u socoto. aada iyo aada ayaan lagu mahadinnaa xisbiga ucid, markii koowaad maaha, markii labaad maaha. waxqabashay markii ugu horreysay ee wax loo ururinayay waddadana waa kuwii ugu horreeyay xisbi ahaan kaga qayb gala ayay ka mid ahayd. maantana waad ku soo dhaweynaa xisbiga xoghaye, ku soo dhawaad warbixintan. waxaan jecelnaha inaan ka siino sida waddada u socoto. xoghaye, waddadan socota ee ilaa xagga dambe aad soo marteen ee 1400 ee goglan tahay waddadu dhisan tahay, iyo 1500 ee waddada ee iminka hawshu ka socoto ee aan wadno, waxaba yaraatay oo dowladda amba dowlad hoose amba dowlad dhexaa oo wax ka bixiya ma jirto. waa xaqiiqtaas, wax laga bixiya ma jirto. hawshan waxaa wada waa dadweynaha deegaanka maxamed mooge iyo dadkii muxtarinta ahaa ee wax ku darsada ee had iyo goor meel kasta ha jooga ee Soomaaliland ah ayuunbaa hawshan wada. laakiin wax dowlad hoose iyo wax dowlad dhexii waxba kama bixin. waxa ugu horreeyey lacagna soo gasha lacagtii hore ee xisbiga ucid bixiyey ee ugu horreysay aad ku aftaxay guddoomiyaha xisbiga Faysal Cali Waraabe ayaa ugu horreysay lacag lagu bilaabo tan. waxa ku xigay kabanigan iminka hawshaasna wada ee cumaaniga ayaasna xoogaa soo dhigay, markii dambena xisbiyada qaar baa ku soo daray. marka xisbi walba waan soo dhaweynaynaa, dowladda waan soo dhaweynaynaa, cid kasta meesha wax ka qabato waan ku soo dhaweynaynaa. xoghaye, haddaan ku soo yaro noqdo hawsha, iminka waa buurta wata la kala jeexay, waad arkaysaa sida loo jeexay. kabaniga star baa qaatay, star group baa qaatay, ilaa wuxuu ku qaatay ilaa 400 oo saacadood la geliyo. maalkiisa naftiisa inta badan isaga u horay wuxuu qaatay waa xoogaa, laakiin waa nin deel leh, jecla ka hayso dhulkiisa iyo ummadiisa Soomaaliland siduu wax u gashan lahaa. halkaa ay maraysana baaqiyo badan meel u jeedinay xisbiyada dowladda, meel walba u jeedinay. aada baad u fiican tahay haddaan aqbasheen maanta baaqiyadeedii aad soo ku soo dhagan ugulaatay aad noogu timaadeen. waxaan halkan u sheegaynaa xoghaye, madaxweynaha ummadda Soomaaliland waa madaxweynaha iyagii, waxqabadku wuu jecel yahay, laakiin halkan wuxuu u yimi waayey ilaa hadda madaxweynaha iyagii ma garanayo. waan ku soo dhaweynaynaa madaxweynaha iyagu inuu waxqabadka saa u timaadeen inuu noogu yimaado, uu halkan uu ka soo eego si wax u socdo. weliba waxaan maanta u raacinayaa in badan baan ka hadlay madaxweynaha la hadlay oo aan media u mariyey, maanta waan dhaarinayaa xoghaye, waxaan ku dhaarinayaa madaxweyne. maanta waan ku dhaarinaynaa haddaan nahay guddida waddada Digaale maanta halkan loogu kaalay xogayaha ucud ee maanta loogu yimi maalintaa jimcaan lagu taagan oo salaada iyadii ka fuur yeelay waddada inaan ag taagnaano ayaan aad ugu mahadcelinaya. hore lagu inooguma jireen siduu sheegay caaqilku waa lacagti horreysay kow marka laydhaa nimankii bilaabay buu ahaa guddoomiyuu. maantana waa kuwaa nala taagan, waanu mahadcelinaya halkaa. intaasaanu mahadceliyey xoghaye noo kaalay cabashadan aad naga wareysanayso ee aad noogu timi waxa weeye eedna su-aalaysayd maka leeday dad baa cabanaya. waxaabay waaba shaqaale ka tegey meeshuu laga eriyey, maba ahaba waa shaqaale meesha laga eriyey oo ka tegey, iyo qayb kaloo iyagu war soo sheegeen, iyo cid kaloon xaafadaba deganayn ee ama degan xaafadaha shishe ama junqaladiiyo meelaha degan, maba ahaba wax warshadda ka hadlaya danahooda. waa warka meelaha lala taagan yihin iyagana kamay dhalanine, takar baa ku jirtaa takar. saacaddaynu taaganay eedna soo boqotay waa 12:10 oo buuraa oo salaadii duhur baa la gelaya. waad ku mahadsantay jawigaa dheeraadkaa eed soo gelisay waddada iyo annakaba eedna nagu soo boqotay. taa intaasan ka leh ta kale ee xaafadda, anigu odayaasha xaafadda degan baan ka mid ahay, xaafadda ka mid baan ahay. dadkan qiiqa uu hayo ee la sheegayo dadka xaafadda degan baa ayaan ka mid ahay ee og. qiiq jira ma jiro, hadh iyo habeen cumaaniga iyo warshadaba waan joognaa, anigoo dhas midhana
او غلاي انتي بحيسي او حافظة دير تهدو تغي ميشا او سو ايغي ايان هدنا انو مانيقو تغني وانو هشيني وانو كتشابيني وحلالي وحقيقو ميشا كسعودة مجرو تاسواتا نينكا كهالا يتي فيغا اشان تسندو شغيني عمانيقا عمانيقو سويري ee maalun walba $500 san bil walba qaadinayay ee inta qiiq uu naga socdaan ku hadlaynay muxuu maalinta uu lacag ta qaadinay ugu hadlay inta maanta ka hadlayo ma umaan waa ku soo celiyay leey ma adoon buu kaga doonaya u jaddidi samaan aan fahmin dadweynahayaga sharafta ee xafada degan ee maskaxda laga xadin waxaanu leenay cid kasto u baahan inay qiimeyn ku sameeyso waxa meesha ka jira waa la soo dhaweynaya warshada soo dhaweynaysa anaka soo dhaweynina halkaan taagnay waa wadadii wadada uu noobal qaado waa uu sameynaya wadada dadweynaha leh dadweynaha ka dhalinyaro uu sameynayna anagoon ka sii soconaay waxaan markii hore aad iyo aad ugu mahadnaqayaa gudida ka shaqeynaysa wadadan oo dhowr gudi ka kooban oo gudidnimada badgaliyadu ku jirto ee xaafada degmada maxamed mooge iyo gudidii horumarinta labada guddi oo isku jira ayaa wadan wada marka hore aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa xalay toole waxaan daawanay TV-ga dad ka cabanaya warshada cumaaniga ayaanu ka daawanay ta maanta keentay inaanu diin nimaadnaa inaanu balcabashada dadkeennaasi ay qabaan anooga warantaan iyo inay wadada halkay marayso aan ogaano labada qodob baan u nimid si fiican baan nooga waranteen waxaan hadaba shacabiga joogay Soomaaliland u sheegayaa iyo xaafada degmada Mooge degmada Maxamed Mooge dadka deegaanka degan waxaan u sheegayaa ee xalay toola cabashadooda aan arkayay Cumaaniga waxa ka cabanaysan qiiq buu haqiiqii ma jiro oo taa gudidiin balan qaaday qiiq dambo baxaya ma jiro gudidaasana heshiiska gaadhay anuu ma qabo wali hargeysa inay jiraan dad tacabintaa leh keligood iyagu ismaamulay oo tacab geliyey hargeysa laga soo heli maayo buurta intaa leh kala jeexay oo tacab iyagu ay leeyihiin ku kala jeexay waa tii lalahaa dee markaa food beersan aad qabsataan sigistiga dowladda ay ka qayb qaadanaysa imika already 800 boqolkiiba 800 bay qabsadeen 20 baa u dhimanay 20 ka dad ka qayb qaata